madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garoowe kulan qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin oday dhaqameed iyo xubno xilal kala duwan ka soo qabtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland. Kulanka intuu socday waxaa diirada lagu saaray sidii xal nabadeed loogu dhameyn lahaa dagaalkii dhiga ku daatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, kaas oo barakiciyay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada, sidoo kalena sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka ah ee magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane ayaa mas'uuliyiinta la kulmay, waxa uu kaga mahadceliyay kaalinta muuqata ee ka qaateen hakinta dagaalkii ka socday magaalada Boosaaso ee u dhaxeeyay agaasimihii hore ee hay'adda difaaca Puntland iyo ciidamada daacadda ee dowlad goboleedka, kuwaas oo muddo 3 maalin ah asbuucan ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay u taagan tahay sidii xal waara loogu dhameyn lahaa dagaalkaasi, asagoo oo sheegay in ay taageerayaan dadaalada ay sameynayaan mas'uuliyiinta siyaasiyiin kale wax garad isimada dhaqanka Puntland, kuwaas oo ku hawlan sidii loo siyaanba qaadi lahaa wada hadallada nabadeed ee ka bilowday magaalada Boosaaso. Mas'uuliyiintan oo hoggaaminaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayna qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas ayaa waxa ay madaxda Puntland ay ku aamaneen sida ay kaga go'an tahay in arintaas aynan dib u soo laaban, isla markaana xal waara lagu dhameeyo colaadii dhiga ku daatay ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland Garoowe uu ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ra'iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi la socda oo isugu jira siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi soo dhaweynta iyo qaabilaadda isugu jiray waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, iyo xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Si wanaagsan ayaana kulankaasi soo dhaweynta u dhacay, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dane uu xalayto ku baaqay dadka reer Puntland oo dhan, oo ugu baaqay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanada iyo simada Puntland in laga wada qayb qaato nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Boosaaso, ayaa iyana mas'uuliyiinta hore ee Puntland iyo Soomaaliya sidoo kale xilalka soo qabtay waxay Puntland u yimaadeen inay doorkooda ka qaataan. Puntland waa nabad, horumar iyo amni. Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo xubno kale oo ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dhammaantood madasha u soo fariistay sidii ay goobjoog kaga noqon lahaayeen dadaalada mas'uuliyiintii hore ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku quman sidii loo soo afjari lahaa xiisadii colaadeed ee maalmihii la soo dhaafay ka jirtay magaalada Boosaaso. Culin Cadasibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.